madaxweyne axmed qaadiyadan ugu mahadelinaynaa siga iyo reer jubbaland dhammaantooda haddii ay yihiin guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiirada iyo dhabaanada iyo dadweynaha qaybihiisa kala duwan iyo ciidankaba runtii sida walaalnimada leh ay noo soo dhoweeyeen aad iyo adan ugu mahadelinaynaa madaxweyneyaasha kaloo saaxiibada ee madaxweyne cabdiweli maxamed cali gaas iyo madaxweyne axmed madaxweyne axmed xaaf iyo saaxiibkay maxamed cabdi waare dhammaantood iyo wufuudi la socota wasiire iyo dhabaano iyo dowladda federaalka ee dhabaanada iyo senatarada iyo dhammaan intii kaloo ka joogto iyo marti sharafa kale. Asalaamu calaykum. Waxaan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha fikirkiisa halaasha ah oo Soomaali ha wada hadasho oo Soomaali ha tashato maamuladu hala wada hadlo. Horta aan wada hadalno aan heshiino waayo. Marka anaga runtii sida madaxweyneyaasha iga horreeyeen ay sheegeen, aad aan anaga u aaminsanahay federaalismku in afka laga sheegin oo dhab noqdo, sababtoo anaga culeysaan ugu dhacohay maamuladii aan joognaa, goobtii aan joognaa, haddana haddii aanan federaalku la aaminsanayn afka inta laga sheego anagana culeysku nagu dhaco, runtii dhibaato weyn nagu tahay. Marka anaga forumkan mar hore ayay ahayd inuu furmo, mar haddii hadda maanta laisugu yimid in alaale intii kasoo shaqeysay in laisugu yimaado, aadaan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan rajeynaynaa in wax la taaban karo oo ummadda Soomaaliyeed oo inta naga sugeysay in ka fiican inay kasoo baxaan. Sida uu sheegay walaalkay axmed, dareenku dadku ay qabaan ama siyaalaha dadka mararka qaarkood waxaana dhici jirin hadday dhacaan, dadka Soomaalida way ka shakiyaan, maadaama aan horey laisugu imaan jirin, federaalismku nagu cusub yahay, dadku shaki waa keenayaan. Laakiin waxa dhabta ah, annaga dowladda federaalka dhismaheedii oo hadda u dambeeyey dhibaatooyin badanaan kala kulannay, colaad badanaan ku kasbannay, maamul aanan colaad ugu kasbanin ma jirto. Marka dowladdii federaalka saas ku timid, inay dadkii anaga noo xanaaqsanaa ayadii oo saas ku timid ayada haddana ay siyaalo kale ula fikirto, runtii anaga arrimahaas waxaan u aragnaa inay arrimo dhibaato ku ah dalka ay tahay oo dhib badanaa naga soo gaaray, waqti badanaan gelinay. Annaga waxaan soo marnay annaga kuraasta isla fadhino aan isa salaamaynin, dhammaanteeda dadka aan fadhiyo oo aanan isa salaamayn, waa soo marnay. Alxamdulilah, hadda isku aragtiya laga yahay federaalismka iyo maamulada darasnimadoodii wax dhibaata ma qabno. Waxaan rabnaa wax allaale wixii ka jiro dalka oo iyagu sharcigu ogolyahay, constitutionka noo ogol yahay in lagu dhaqmo, wax allaale wixii wada tashi mudan laga tashado, wixii kaloo fulin ayagu ay leeyihiin wax dhibaato aan ku qabno male haba yaraatee. Oo taas annaga dowladdu waxaan rabnaa inay noo noqoto indhihii waxaa noo arkayay, gacmihii waxaa noo soo qabanayay. Inaan si wanaagsan oo walaalnimo oo dowladnimo ah oo loo wada shaqeeyo federaalismkana la hirgeliyo. Soomaaliya way kusoo daashay dowlad la-aan iyo rafaad iyo dhibaatooyin badana la soo maray dowladdii dhexe 10-kii sano hore, 20-kii sano dambe. Annaga gobollada anaga aan ka nimid, federaalismka markii horeba laga aaminsanaa, waa nagala adkaaday 10-kii hore sano u horreysay xornada markii la qaatay federaalka la qaatay. Odayaashii gobollada anaga aan matalina ka yimaadeen waxay aaminsanaayeen Soomaalidu inay federaalku horumar u yahay. Dowladdii Soomaaliyeed oo xoogga badneed oo sharafta badneed haddii heshiis la yahay, runtii caalamku meel aan ka joognay, hoos aan u dhacnay. Hey, I think they still have some power.
marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Annaga waxaan leenahay Soomaaliya wax dhibaatadeeda marna kama talinayno, marna kama tashan doono, marna kiimarna ma keenayno. Qof hadda maanta u jeedo in dowladda Soomaaliyeed in gacan la siiyo oo sida annaga dowlad la-aan waa soo aragnay dhibaatadeeda iyo rafaadkeeda iyo karaamadareeda waa soo aragnay inaan dowlad helna ayaan u baahanay. Dowladda Soomaaliyeedna maanta alxamdulilaah runtii inta kasoo shaqaysay aad iyo aad u mahadsihiin, meel fiicanay maraysaa. Maanta waxaan rabnaa marka in hore loo wado, hore loo dhammaystiro. Dalka dhibaatadu ku jiro waa loo jeedaa amni la-aanta iyo dhibaatada iyo isku socodka. Soomaaliya dhammaanteeda dowladuhu diyaaraday ku socdaan. Haddii saaxiibkay cabdiweligaas hadduu asiga u dhulka mara moogi, laakiin inta kale qof dhul maraysan uguma jirto. Cirkaan marnaa shacabkana dhulku ku nool yahay. Annagan cirkaan la maraa dowladda federaalka degmo gudubto ma jirto. In marka hadda waxyaalo kale lagu mashquulo, aniga runtii dhibaataan u arkaa. Maanta waxay fuulno see jidadka loo fura, see dowladaha maamul gole isugu furmaan. Aniga madaxweyne Axmed waxay ahayd inaan meel dhexe baabuurta isugu nimaado oo booliiskayga wada shaqeeyo is aragno. Maanta ma nihin degmooyin aanan 10 sano 20 sano shabaabka ku marka dhibka Soomaaliya ka jiro maanta waxa waaye waa kuwa dowladiidka oo dhibaatada ku hayo dalka, dadka dhibaateeyey oo ummadda Soomaaliyeed rafaadiyey oo ummadda Soomaaliyeed gumeeyey. Annaga sidee kuwaas looga gudbaa, see kuwaas lasugu kaashadaa, maamul goboleedooda sidee meelaha ayaga xuduudaha ay ka leeyihiin, ninba meeshiisa kale kasoo gaarsiiya nabad. Annaga middaan u baahanay dowladda dhexe, middaan ka filin waxa waa inay taa gacan nagu siiso. Annaga ciidamaan sameynay, ciidamaan aday mushaar ma haystaan, maamulkeegu haysta male. Marka haddii forumkan waxaa ka rajaynaa in maamulada oo xoogaa horumarka gaarayna kuwa kale se ay kusoo gaari lahaayeen in taladeedan ay ka timaado dowladda dhexan. Wax allaale wixii ayaga awood ay leedahay ama sharciga uu siinayo qof la haysato kula dhegan ma jirto. Laakiin maamul goboleedadii oo ayagana guryihii joogo inay guryihii santihiin ila dhila madaxweyne Axmed aan la qabnaa aad uu u mahadsan yahay khudbad oo taariikhi ah. Maanta waa maalin taariikhi ah, adduunyadan oo kolley unwaan la xusi doono, la sheegi doono waxay ay tahay. Waxaan rajaynaa inuu Soomaaliya ay dowladnimadeeda iyo sharafteeda ay hirgasho, kuwa dowladiidka in laga adkaado, maamuladu meesha diyaaradaha isku soo aadaan, inay baabuur isugu socdaan oo isku yimaadaan ayaan rajaynaynaa, in jidadka ay furmaan, kuwa dowladiidka in laga adkaado, dhalinyaro yararka oo la qalday. Waxaan leenahay dhibaatada waa aragtaan, ilmihii oo waalidiintiini iyo ayaa dhibaateeyo haysaane, dhibaatadaas ka soo noqda. Kuwaas waxay hadda ay idiin hayaan isqarxi aydan lama jirtee, nabadda iyo soomaalinimada ha lagu sii dhowaado. Waxaan leenahay walaalaheen Amison dadaalka ay wadaan in la xoojiyaan rajaynaynaa. In nabadda laga wada shaqeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.